gudoomiye waxaan ku soo dhaweynaynaa London Heathrow annagoo telefishinka karsan iyo taageerayaasha madaxda sare xisbiga su-aasha ugu horeysa jeclay inaan kulanti wacan mar kale waxaanu ku soganahay terminal 3 oo airportka Heathrow halkaasoo soo gaadhay gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro wafdi kala duwan iyo madax iyo taageere kala duwan waxaanu jecelahay bal inaanu kusoo dhawaynaa lana waxaan makarafoonka ku wareejinayaa gudoomiyaha xisbiga Waddani ee UK mudane Xuseen Aadan Carab soo dhawaada bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahad leh isku keen tusay wafdiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyagoo nabad qaba markii hore ilaahay baynu mahad celinaynaa mar labaad waxaanu qalbi furan dhiyadsan ku soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha leh ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga Waddani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaanu kugu soo dhaweynaynaa UK qalbi furan iyo niyadsan waxa maanta kugu diyaaray halkan sidii ay ahaan jirtay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani aqooyahankoodii culimada diinkoodii iyo dhammaan taageerayaashii oo kugu soo dhoweynaya caleeme qoyan u soo dhawow UK gudoomiye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلي اللي كسر دهو وحكوا شو غلا تبغى بنتي حزب وطني كوادير حزب وطني وحكوا شو سما لا دون بكو شو تا وحكوا شو غما تا اس اس يو كي ما تا شو غا ده ما واحد كلي قلب فرادي قلت لي قلب فرادي قاعد فرق كسر دهو يو كي بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين دمان شريد الصمال لاند يو كي madaxda iyo laamaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaantood ee ka kala yimi magaalada kala duwan ee dalka Ingiriiska dhammaan xubnaha kale jaaliyadda Soomaaliland ee halkan jooga dhammaantood waxaan idin ka mahadcelinaa sida mugde ee miisaan kale aad soo dhaweyseen dalkii baanu ka nimid wafdi ballaaran weeyaan oo ku socda xisbiga Waddani waxaan anigu ka qayb gelayay howlaha kale marka laga tago inaan hadalka jeediyo guriga shatam house insha allahu shirka wakiila oo lagaga hadlayo arrimaha soomaalida fursadaas waxaan isleeyahay wax weyn ka soomaaliland gudahaan oo xisbiga loo koobnayn waddankii waxa ka jiray abaaro ba'an oo aad iyo aad u xun ilaahay waxaan ka baryayna abaaraha inay soo jeediyo dhamma jaaliyadaha soomaaliland ee qurbahana waxaan ugu baaqaynaa abaartii way tegi weyday oo way sii socotaa shacbigeena dhibaato badan buu haysataa marka idinku awalba ka qayb qaadan jiray horumarka iyo kaalmada shacbigaba waxaan ugu baaqayaa inaad ka qayb qaadataan dadka Soomaaliland badbaadadiis insha allahu si weyn u hadli doonaa jaayadda iyo xisbigeena waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad jadwalkaas saxaafadda waan mahadnaqayaa kala duwan aad baa mahadsan annagoo fursadaan ka faa'iidaysanayna waxaan jecelahay gudoomiyaha inaan laba su-aalood ama saddex su-aalood oo kooban inaan weydiiyo gudoomiye sanaan ka warqabno labada gole ee Soomaaliland waxay ansixiyeen in berbera base military laga siiyo waddanka Imaaraadka Carabta saan ka warqabno idinka ka waddani ahaan aad iyo aad arrinka uga biyadiideen hadda maxaa kaaga qorshaysan maadaama aad London joogto London ay tahay baseka ama xarunta laga maamulo caalamka oo kale maadaama aad London ku sugan tahay maxaa kaaga qorshaysan safarkaagan ma la kulmaysaa safaaradda Imaaraadka ee magaalada London waxaan jeclahay dee howlaha qaranka halkan wixii iiga haboon inaan qabto dhammaantood anigu waxba kale sheegsheegaynin arrinta saldhigga sidaa sheegtay golayaashu way asixiyeen laakiin shacbigu ma asixiyeen marka
arintaas moodo cadban iska taagay kiiban ka taagay yahay aan u aragnay inaan dareemo jiin Soomaaliland marka hawshiisu halkaas taa ka taaganahay ee shakhsiyaani waye doctor Cidiriya su'aasha u dambeeyay jacaylayna ku weydiiyo an jaaliyada ku dhaqan UK waxay abaabulayaan markala islaan oo ku warqabno banaanbax isla arintaas lagu diidan yahay waa marinka an barbara ee base ka laga seeniyay hadda an wadankaasi imaarada carabta ma kala qayb galaysa taageerayaashada banaanbax hadii ay qabsoomo والله واديك عارخ يا دمات تتبوه ذا فرحسيه كله وفرج كي بدلي لهاويان حكومة دلكي رقاديسي أوارت يسعر مررك إيما ملحومة إيما سوما سوخا دلكي معاكولا كوها قرداميسي مركا وحدد كان سوكين ورجائي كقوان وضاني يا عبد الرحمن عرب marka halkan waxa isku yimid dad balaaran xisbigii wadani sideed muddeen maaha uu ka balaadhay uu ka baxad balaadhay marka soo dhaweyntii waa soo dhaweyn ka balaadhay soo dhaweyntii hore waxa ku jira garwaya badan oo xisbiga ku soo biiray waa soo dhaweynta ka soo qayb galay marka xisbiga guul baan u rajaynayaa gudoomiyahana waxaan la yeeyay ku soo dhaweyn welcome assalaamu alaykum waxa ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan iyo kii magaalada Bristol waxaad ka hornaysaa maanta soo dhaweynta daruntii horta dad badan oo taageerashii wadani ah oo dhammaanka isugu yimid marka waxaan soo dhawaynaynaa terminal 3 hetro madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cirro si ballaaran oo sharaf leh oo qiimo leh baa loo soo dhaweeyay marka miyidina way joogtaa aad baan u faraxsanahay waana aadna waan u jecelahay in sanad kale soo dhawayno madaxda qaranka السلام عليكم ورحمة الله كسود هذا جرجي نيلواد هي ذاتي ني أمتي ني هالك هذا كيسد ترى ذي يا حماسة إلى تاجيهين علينا هاي نعم فرن welcome home الله يسلمك أنت وح كسود يا عاشم ولكن نسود وين ترى حات كورنا سكلمة ذا كذي بو بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan isugu nimid maanta si aan u soo dhaweyno waqti ballaaran uu hoggaaminayo musharaxa xisbiga ahna gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro marka waa aragtay taageerayaashii iyo madaxdii xisbiga looma kala hadhin soo dhaweynta aad iyo aad baa loo soo dhaweeyay waxaan ka helay martiqaad rasmi ka helay xarunta siyaasadda lagu lafaguro ee Charlton House marka halkaas uu ku leeyahay ballan ba